السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولاها كحيران جنكا بدان ميديا سودو هذا. هل كان وحنوفر يا إن أن إذن سوق ديو إن أرين أت متقنا يا قيرة ولا. إن وتجرى كرتا إن قويس دم أو أنت أي متقنا يا إن أوستين دوني إن أي سهلا إن متقنا يا كم قامد أنت لو قرحيو متقنا ماشاس لو الله. إن هذا kaga daran qof waxa sameynayo u yahay ma taqanaay qofkii dad ugu xigay in oo ma taqanaay iyaga ma taqanaay ay dhaleen een sheekadii waxa ay ka dhacday een magaalada Muqdisho waana qisa ma taqanaay aad een u xanuun badan marka een xalay ayay dhacday qisadan iyada ah waana een askari ka tirsan ciidanka een dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu bam gacmeed uu ku tuuray een guri ay ku sugnayeen een qoyskiisa een halkaasii oo dadkii uu ku laayay een falka askari uu geystay ayaa yimid kadib markii isaga oo cabay waxyaabaha maanka dooriyo oo xalay gurigii tagay kadibna uu muran soo kala dhex galay isaga iyo qoyskiisa taasoo uu dambeyn keentay in uu qaraxiyo ama bam gacmeed uu ku tuuro goobtii ay ku sugnaayeen dhammaan qoyska marka qoyska xataa waxa isku jireen kuwa isaga dhankii iska socday oo adeeradii iyo qaraabadiisa iyo kuwa dheen hooyadii ay ugu horeysay ayaa mataqaanay guriga ayaa kuwada sugnaa dhammaantoodna halkaas ayuu mataqaanay kuwada laayay weerarka uu askarigani u geystay qoyskiisa ayaa wax uu ka dhacay warta nabadda ayuu mataqaanay xalay ayuu ka dhacay waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac intaba inta la xaqiijiyay weerarkan waxaa ku dhintay afar ruux oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay askariga mataqaana ka tirsana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo ku jiro askarigii falka geystay isaga laftiisa mataqaana uu dhaawacmay iyo walaashiis iyo adeerkiis iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa iyaguna waa ay ku dhaawacmeen askariga falka geystay oo lagu magacaabo Nuraaye ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda isaga oo dhaawac ah dadadani ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay dadka deriska ah iyo dhammaan kuwa Muqdisho degan mana ahan markii ugu horeysay oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu geystay fal noocan oo kale ah waxaan ognahay fal noocan oo kale ah in mataqanaay maalmo ka hor uu ka dhacay shabeelooyinka iyo dhaweyn marka kan isagana waa mid kale oo isla markaana argagixisa wato marka waxaan leenahay inta badan askarta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo eedeeyaa in ay inta badan qaarkood ay sameeyaan fal dambiyeed aad u weyn waxaan ogeyn in mataqaana ay dhalinyarada shaqeysanaysa xumaha fiijinaysa qutul daruuriga bajajireed ahaa in mataqaanay ay leen jireen intaasoo dhalinyar ah lagu dilay haddana waxaa soo badanaya qoysaskii iyaga ay ka dhasheen in ay dhibaato u geystaan horta marka horeba waxaan fili in ciidamada marka la qorayo mataqaan aan aad aan looga fiirsanin waxaana fiican markii ciidamada la qorayo in la qoro dad mataqaanay aqoon leh dad mataqaanay garanayo wax mataqaanay bulshada ay tahay yaa mataqaanay fiican oo damiir leh haddii mataqaanay aad qorato askari isagoo mataqaanay maandooriyaha iyo khamri iyo balaayo iyo xashiish isticmaalayo qorin aad u dhiibto waad garan kartaa dhibaatada uu geysan karo askariganba waxaa uu leeyahay maalmo ka hor baxtaa qorigii laga qaaday isagoo laga cabsanayo inuu qoyskiisa inuu ku laayo taa beddelkeedna wax ka sii weyn buu watay oo gacmeed mataqaanay reer iyo ku baabi'iyey waxaa fiican askarta marka la qorayo in laga fiirsado oo qof kuman oo nadiif ah in la qoro oo xataa askarta shardi looga dhigo in qofka uusan isticmaali karin maandooriye haddii arrinta iyada ay dhacdo waxaa suurtagal ah in mataqaanay ay yaraadaan fal dambiyeedka ay geysanayaan askarta una geysanayaan shacabkooda iyo weliba u geysanayaan qoysaska iyaga ay ka dhasheen dhacdada noocan oo kale ah kuma cusbo waddankeenna way ku soo noqnoqotay marka waxaan u direynaa fariin madaxweynaha Soomaaliya wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo abaabulaha ciidanka dhammaan in mataqaanay ay arrintan ay mataqaanay iyo kuwa lamidka ah in ay mataqaanay si gooni ah ay u eegaan u fiiriyaan ayna dadka waxaan oo kale ay sameynayo
iyo kuwo kale oo iga lafto hadda mataqana ciidanka ku sugan in mataqana tilaabo adag mataqana laga qaado oo askariga mataqana loo sheegay in markii dhibka noocan oo kale ah uu geysto in la dilayo. Waxaaba dhici karta hadii qofkii sina kumaba dili kartid oo dee markii hadda waxaan uu sameynayo qofkii mataqana qof miirkiisa joogay ma ahan qof mataqana daroogeysan oo maqan ayuu ahaa. Marka qof daroogeysan oo maqanna hadii aad dhahdo mataqana waan dili, dee suurtagal maaha, waan xabsi un. Maxaa yeelay qof miirkiisa joogay maaha. Laakiin waa in maandooriyaha aad kala dagaasho, aad kala dagaasho goobaha ciidamada joogaan, aad kala dagaasho magaalada oo loo sameeyo ciidan gaar ah oo mataqana maandooriyaha mataqana la dagaalo oo mar walba mataqana ka hortaga. Ciidanka laftooda waxba ma sameeyeen oo waan aragnay iyagoo mataqana khamri qarmuun oo kii mataqana la maaha maxaa la jiray intii lagu shubay caagad la qamiiriyey ay mataqana soo daadinayeen way ku ammaanan yihiin. Midda kale laakiin iyadana waxaa meesha ku jirto in waxyaabaha caynkan oo kale ah kuwa geysanayo iyagana ay gacan bir ah mataqana ay ku qabtaan. Marka u horeyso ciidamada haddii qofkii uu qof fiican u ahaa oo dib uu iska bedelay waa in qofka isaga intuusan dib uusan geysanin ka hor waa in isaga mataqana xabsi laiska dhigaa mataqana qof fiican kadibna dhaqan celin loo sameeyo. Dad badan ba dhaqan celintaas mataqana loo sameeyo marka iyagaa in lagu daro yaa mataqana aad u haboon intay dhib noocan oo kale ay geysan lahaayeen isaga oo qofkii daroogeysan ama mataqana manduuri soo isticmaalay yaa howlgal loo dirayaa. Haddii qofka isaga waxa uu geysanaya dhibaato ah waan garan karnaa. Marka waxaan aad iyo aad uga tacsiinayaa qoyskaas isaga ah dhibaatada baaxadda intaas la-eg soo gaartay, aad iyo aad baan mataqana uga tacsiinayna daamahay bahda bidhan. Waxaan leenahay ilaahay mataqana ha idiin fududeeyo kuwii dhaawaca, intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto. Dowladana waxaan leenahay idinkana mataqana waa in aad booqataan qoysaskaas iyaga ah, aadna la wadaagtaan murugada iyo dhibaatada mataqana kasoo gaartay, dhibaatada uu geystay askari sheeganayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, uuna uu geystay shaatiga dowladda. Marka ciidamada walaalayaal, waxaad mas-uul ka tihiin muxuu ahaa shacabka. Shacabka waxaa qoriga idinku dhiibay waxaa weeye in aad ku difaacdaan, in aad ku ilaalisaan, maaha in aad ku gumaataan iyaga. Fadlan iska ilaaliya oo dhibaatada idin u geysanin shacabkii idinka aad mataqana ku shaqaynayseen. Hadda ninka dilaya waalidkii iyo caruurtiisa iyo dadkii mataqana isaga la dhashay ma dad kale uu mataqana ka naxayaa? Waa may? Waxaan lagu leeyahay waa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo shaatiga dowladda ayuu kuu qaba walaal. Ka digtoona waa arrinta noocan oo kale ah. Walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad aad si fiican aad uga boogteen xogta ku saabsan muxuu ahaa arrinta iyada ah murugada lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Wixii faahfaahin oo intaas dheer oo ka soo baxa insha allah waa idinla wadaagi doonaa haddii ay beeraado. Intaan barnaamijka mid la mid ah aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabad galiyo.